شن إيه طبعاً كبشن مارش مالين ماذا إسنين تأي إنو سؤادن ويقى الضنب وهاي كو بيغان تهي مالين تأي محكمة دا عدالة دا أدونكو فريتانكا حريد لبو ريكا كوبان أو أه دقيسي قد دعو دبادة دا صوماليا إكين إيه يكو مرانسان تهي ومدبا لغسوغي إنا محكمة داسي si rasmi ah ugu dagasho dhageysigeeda maxkamadda cadaaladda adduunka ee loo yaqaan ICJ waxa ay soo saartay jadwalka dhageysiga dacwada badda Soomaaliya ee Kenya ku muransan tahay oo sidan noqon doonta maxkamaddu waxa ay dhageysiga dacwada qaadi doonta muddo 6 maalmood ah oo dalalka Kenya iyo Soomaaliya kolba si kaltan ah loo dhageysan doono midba laba maalmood marka la dhageysto ayaa haddana wareega labaad midba maalin la siin doona oo la dhageysan doona qariinadoodu waxa ay soo bandhigan sidaasi ayaana fadhiga dacwada ee dhageysiga kiiskani u noqon doona mid socda muddo 6 maalmood ah qoraal ay soo saartay maxkamadda cadaaladda adduunku ayaa lagu yiri sidan dacwada xadeynta badda ee badweynta Hindiya ee u dhaxeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya waxay maxkamaddu u fariisan doontaa sidan maalinta isniinta ee bishan March 15 ka tahay 3da galabnimo ilaa 6da fiidnimo waxa la dhageysan doonaa qareenada Soomaaliya maalinta xigta ee 13da bishan March 3da galabnimo ilaa 4ta iyo barka galabnimo waxa markale la dhageysan doonaa qareenada Soomaaliya u dacwoonaya arbacada fasax ayay maxkamaddu geli doontaa waxana la isku soo laaban doonaa khamiista ku xigta arbacadaasi oo 3da galabnimo ilaa 6da fiidnimo la dhageysan doono qareenada wadanka Kenya maalinta xigta ee jimcaha ah waxa Kenya la dhageysan doonaa qareenadeeda 3da galabnimo ilaa 4ta iyo barka galabnimo sabtida iyo axada waxa ay noqon doontaa maalmo fasax ah oo maxkamaddu ma shaqeynayso waxana la isugu soo laaban doonaa isniinta wiiga kale ee xiga waa 22ka bishan March oo 3da galabnimo ilaa 6da fiidnimo la dhageysan doono wadanka Soomaaliya salaasada la isuma iman doono waxana maalinta ku sii xigta ee arbacada oo 24ka bishan March ah dhageysiga dacwadan lagu soo xidhi doonaa Janiska Kenya oo qareenadoodu haystaan sidii oo kale 3da galabnimo ilaa 6da fiidnimo halkaasi ayuu ku soo xidhmayaa dhageysiga dacwadu marka hadaba fadhigani dhamaado waxay maxkamaddu qaadan doontaa muddo aan la garanayn inta ay qaadanayso oo ay go'aan kaga gaari doonto xukunka laga suweeyo dacwadan dhinaca badda ah ee ka dhacaysa Soomaaliya iyo Kenya Kenya waxa ay sheeganaysaa oo ku murmaysaa masaafo baaxad weyn ah oo ka mid ah badda Soomaaliya ra'iisul wasaare ku xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya garyaqaan Mahdi Maxamed Guuleed oo loo yaqaan Khadar ayaa dhinaca Soomaaliya hoggaamin doona guddida dacwada u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya isaga oo marsii horeysay warbaahinta la hadlayay ra'iisul wasaare ku xigeenku waxa uu yidhi mar walba Soomaaliya dalabkeedu waxa uu ahaa inaan dib u dhigis kale lagu sameynin dacwada laakiin hadda waxaan ku khasbanahay in aan ku qanacno go'aanka maxkamadda sidaa waxay yidhi markii bartamihii sanadkii aan soo dhaafnay dib loo dhigay muddada dhageysiga dacwada kiiskan muranka badda ee Soomaaliyeed mudane Khadar oo waqtigaasi warbaahinta la hadlay Soomaaliya ayaa kiiskan markii ugu horeysay u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ee loo soo gaabiyo International Court of Justice ICJ sanadkii 2014 iyadoo ka dacwoonaysay Kenya oo ah waddanka ku muransan badda Soomaaliyeed bishii September ee sanadkii 2019 ayaa la filayay in dacwadani furanto hase yeeshee waxaa dib loogu dhigay codsi ka yimid Kenya awgii kaasi oo haddana mar kale dib loo dhigay codsi Kenya ka yimid waxaana ugu dambeyn la filayaa in dhageysiga dacwada badda u qabsoonto sidaa aan soo sheegnay toddobaadka dambe dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxa ay si weyn ugu dhagtaagayaan halka dacwadani sal dhigto iyo waxa uu noqdo xukunka laga sugayo maxkamadda cadaaladda adduunku waxaa haddaba dad badan iga soo codsadeen inaan halkan idinkula wadaago faahfaahimo la xiriira cidda kiiskan qaadaysa garsoorayaasha maxkamadda tiradooda iyo dalalka ay ka soo jeedaan waa kuwee qareenada ka garsooraya kiiskan Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya ee ah guddida garsoorayaasha ah ee maxkamadda cadaaladda adduunku 8-dii bishii aan ka soo gudubnay ee February oo ay dhacday doorashada 4-tii sanaba mar la qabto ee maxkamadda cadaaladda adduunka waxaa isku beddel lagu sameeyey sidii caadada u ahayd dhowrkii sanaba mar garsoorayaasha oo wax ka beddel lagu sameeyo mas-uuliyadda iyo garsoorayaasha sare ee maxkamaddan xubnaha garsoorayaasha ah ee maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ waxay ka kooban yihiin 15 garsoore oo sare golahan judgeska ah ee fadhiya xalbada garsoorka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ee loo soo gaabiyo International Court of Justice maxkamadda cadaaladda adduunku waxay isugu jiraan jinsiyado kala duwan rag iyo haweenba waxa aynu qaybtan iyo qayb kale ku faahfaahin doonaa magacyada garsoorayaashan sida ay xilal ugu kala sarreeyaan jinsiyadahooda
iyo aqoontoodu heerka ay gaarsiisan tahay inagu oo waliba eegi doona maxkamadani dacwada noocan ah oo ay hore ugu garsoortay dalal ku murmay bado oo ay xukunka ka gaadhay waxaan xusid mudan in uu 15 kan garsoore ee sare uu ka mid yahay garyaqan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdilqawi Axmed Yuusuf oo ahaa madaxweynaha maxkamadan ICJ balse imika ah xubin golaha garsoorayaasha ah kamid ah waana xubnaha kiiskan u fadhiisan doona bal hadda haynu eegno magacyadooda iyo dalalka ay u dhasheen iyo muddada ay halkan soo joogeen waxa ugu horeeya garyaqan sare John E. Dangoe waa haweeneyda madaxweynaha maxkamadan oo dhawaan xilka kala wareegtay abukaati Cabdilqawi Axmed Yuusuf waa haweeneyda madaxweynaha maxkamadan ah waxaanay u dhalatay waddanka Mareykanka waxay xubin gudidan garsoorayaasha maxkamadda ka ahayd ilaa laga soo bilaabo 9kii bishii September sanadkii 2010 waxaana dib loo doortay 6kii February 2015 halka ay madaxweyne maxkamadan ka noqotay 8kii February ee sanadkan 2022 laba waa garyaqaan Kirill Gevorgyan waa madaxweyne ku xigeenka maxkamadda ICJ waxa uu dhashay waddanka Ruushka waxa uu maxkamadan xubin ka ahaa ilaa 6kii February sanadkii 2015 waxaana madaxweyne ku xigeen loo doortay 8kii February ee sanadkan 2022 garsooraha saddexaad waa Church Peter Tomka oo u dhashay waddanka qaarada Yurub ee Slovakia waxa uu xubin ka ahaa gudidan garsoor tan iyo 6kii February sanadkii 2003 waxaana dib loo doortay February sanadkii 2012 waxa uu ahaa madaxweyne ku xigeenka maxkamadda ICJ tan iyo 6kii February 2009 ilaa 5kii February 2012 waxa haddana loo doortay madaxweyne in uu maxkamadda ka noqdo 6kii February 2012 ilaa 5kii February 2015 oo xilkaas hayay ugu dambeyn doorashadii ugu dambeysay ee February 2022 ayaa dib loo soo doortay waana xubin ka tirsan gudidan charges-ka ah ee maxkamadda sare ee cadaaladda adduunka garsooraha afraad waa Charge Roni Abraham oo u dhashay waddanka France waxa uu xubin ka ahaa gudidan garsoor ilaa 15kii February sanadkii 2005 waxa dib loo doortay 6kii February 2009 waxa haddana dib loo soo doortay 8kii February 2022 garsooraha shanaad waa Charge Maxamed Benouna oo ah garsoor carabeed oo u dhashay waddanka waqooyiga Afrika ku yaala ee Morocco waxa uu xubin gudidan garsoor ka ahaa ilaa 6kii February 2015 ayaa dib loo doortay ilaa haddana uu ku soo noqday 2022 xubin gudidan garsoor kamid ah garsooraha lixaad waa Charge Antonio Augusto Cansado Trindade oo u dhashay waddanka Brazil waxa uu xubin ka ahaa gudidan February 2009 ilaa imika oo mar kale uu dib ugu soo noqday gudidan garsoor sanadkan 2022 garsooraha toddobaad waa Charge Cabdilqawi Axmed Yuusuf oo u dhashay Soomaaliya waxa uu ka soo tirsanaa gudidan garsoor maxkamadda sare ee cadaaladda adduunka 6kii February 2009 ilaa maanta waxa mar kale 2015 dib loo soo doortay garyaqaan Cabdilqawi ilaa uu ka soo gaaray doorashadii 2018 oo uu noqday madaxweynaha maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka isaga oo xilka hayay ilaa laga soo gaaray doorashadii ugu dambeysay ee 8kii February 2022 waa sanadkani garsooraha sideedaad waa Charge Zui Hankin waa haweeney garsoora ah oo u dhalatay waddanka Shiinaha waxa ay xubin ka soo ahayd ilaa 29kii June 2010 sanadkii 2018 ayay noqotay madaxweyne ku xigeenka maxkamadan garsooraha sagaalaad waa Charge Julia Sebitend iyana waa garsoore haweeney ah waxay u dhalatay waddanka Uganda waxay maxkamaddu xubin ka soo ahayd ilaa 6kii bishii February 2012 waxaana dib loo doortay 6kii February 2022 oo ay xubintaas ku tahay garsooraha tobnaad waa Charge Delphir Bandari waa garsoore u dhashay waddanka Hindiya oo xubin ka soo ahaa maxkamadan ilaa 27kii April 2012 dibna loo doortay sanadkan 2022 garsooraha 12aad waa Charge Patrick Lipton Robinson oo u dhashay waddanka Jamaica waxa uu xubin maxkamadan ka soo ahaa ilaa 6kii February 2015 garsooraha xiga waa Charge James Richard waxa uu dhashay waddanka Australia waxa uu maxkamadan xubin ka soo ahaa ilaa 6kii February 2015 Nawaf Salam oo u dhashay waddanka Carabeed ee Lubnaan waxa uu maxkamadan xubin ka soo ahaa ilaa 6kii February 2018 garsooraha xiga Isawa waa Isawa Yuchi oo u dhashay waddanka Japan waxa uu maxkamadan xubin ka soo ahaa ilaa 2018 garsooraha xiga ee ugu dambeeya ee 15aad waa garsoore Charge George Nolte oo u dhashay waddanka Jarmalka waxaanu xubin ka soo ahaa maxkamadan ilaa 6kii February 2022 saaxiibayaal mowduucaasi halkaas ay noo joogo waxaanu qaybtan qaybteeda xigta
oo qormo labaad ah aan ku soo qaadan doona qorsoorayaashan faahfaahin kale oo dheeraad ah oo la xidhiidha iyo waliba kiisaska badda ee ay hore dalal badan ugu kala garnaqday maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Warhooy Soomaaliya Soomaali baale Dareeda hadday ku warto haddu filciyo dhib garo samanteedii oo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale